waxaa si weyn loogu hoogay magaalada Ciri Gaabi xarunta gobolka Sanaag salaada Ciidul Adxa iyadoo qaybaha kala duwan ee bulshada maamulka gobolka Sanaag kan degmada Ciri Gaabo iyo masuuliyiin kale ay si wada jir ah ugu tukadeen garoonka kubadda cagta ee Daala Stadium markii ay soo dhamaatay tukashada salaada Ciidu waxaa halkaas bulshada kala hadlay badan saaxiibka gobolka Sanaag maayirka degmada Ciri Gaabo taliyaha qaybta booliska iyo sidoo kale wasaaradda diinta iyo cuqaafta ee gobolka Sanaag waxa aynu gudan doonaa oo yana u dareeri doonaa xageeda cibaada aad iyo aad u weyn oo Allahu salaada ku xejiyay fasalli li rabbika wanhar ilaahay u tuko una gowrac markaasi waxa weeye walaalayaal gowraca markaa aynu gowracno waxaan isu dardaarmaynaa waxa weeye qofku inuu waxna ka cuno waliba sunnadu ay tahay inuu qofku neefka udhiyadiisa inuu gowraco isagoo gacantiisa uu ku gowraco siduu rasuulku sameyn jiray calayhi salaatu wasalaam inuu masaakiinta iyo dadka baahan iyo dadka aan waxba gowrici karayn inuu markaasi waxa weeyaan aan udhiyaysan karayn inuu maanta ka warhayo walaalayaal innagana nimcooyinka aan haysano oo wallaahi rabbi ogyahay oo inagu aynu ognahay wax inuu u baahanahay inaan ilaashanno shukrina ku ilaashanno ilaahay ugu mahadnaqno wixii inaga qasaaya ee xumeynaya dhinac loogu soo wada jeesto ciday doonto ha ahaato anigu haddaan nabadiina khalkhalinaayo oo anigu haddaan waxa weeye wixii dadkeenna iyo danteenna dan ku aan khalkhalinaayo inaad dhinac uga soo wada jeesato bulshada reer Ciri Gaabo ama reer Sanaag waxa ay wax ku wada noqon karaan oo ay ku midoobi karaan oo ay ku walaaloobi karaan magaca Sanaag magacyo kale oo la isu bixiyo oo la kala qaadqaado gobolka Sanaag ama degmada Ciri Gaabo kuma jiro wanaageedu marka waxaan leenahay dhammaantiin reer Ciri Gaabo waa inay ahaadaan reer Ciri Gaabo magaca Sanaag waa inuu ka dhaxeeyaa intaa kabacdi waa in la wada ilaaliyaa nabadgelyada amniga haddii aan la wada ilaalin lana wada tukan maayo fagaarayaal la isugu iman maayo dhammaantiin waxaan doonaynaa inaad amniga ka wada shaqaysaan oo lala shaqeeyo ciidamada ammaanka ee kala duwan maanta waa maalinta culimadu inoo sheegtay waa maalin weyn marka koowaad sida ay calaamiyeen ummadda islaamka dhammaan waa inaga saamax aniga waa iga saamax anisi saamaxno waa qodobka koowaad qodobka labaad maanta xajkan maanta la joogo ee carafa la joogo waa markii ugu badnaa in dhoweyd kolley intaynu hayno taariikhda 2 milyan iyo badh ayaa taagan ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu dembidhaafo inagana u dembidhaafo ilaahay waxaynu weydiisanaynaa in si nebigu u shafaaca qaado oo dembigooda dhaafo inuu ina ka yeelo oo ina ku daro muuminiinta muslimiinta ee taagan carafa alla ina raacsiiyo nebiguna inoo shafaaca qaado biidnillaahi alkariim intaa kadib wacdiga culimmada ay noo dhammaysay waxaan rajaynaynaa inaynu ilaahay weydiisanno amni waliimaan amniga ka horreeya iimaanka ilaahay waxaynu weydiisanaynaa alamni waliimaan ilaahay na siiyo waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda islaamka meelay joogaanba gaar ahaan shacabweynaha reer Soomaaliland khaasatan shacabweynaha gobol Sanaag waan ugu hambalyeynaya munaasibadan weyn ee ka fadilan ayaamaha ee yowmul carafa ama maalintii ciidda carafa aynu ku sugannahay ilaaha amni iyo iimaan inagu siiyeyna waan u mahadnaqaynaa inaynu jamac iyo jameeco ku sugu nimaadno ammaanka ilaaha inoo sugayna waa u mahadnaqaynaa marka labaad taa dabadeed bulshada reer Ciri Gaabo iyo guud ahaan gobolkaba waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku adkaynaynaa inaynu amnigeenna ilaashanno isku duubnaanno wax allaale wixii khalkhal gelinayana meel uga soo wada jeedno waxaanu kaga bixi karaynaa duruufaha maanta taagan iyo wacyiga inagu hareeraysan waxa keliya aynu kaga bixi karaynaa waa isku duubni weeye iyo inaynu meel uga soo wada jeedno wax walba oo dhibaato gelinaya ama khalkhal gelinaya nabadda aynu ku horidno warsi makaafi cabdirashiid aadan maqal iyo muuqaal baahiyaha MMTV Ciri Gaabo diyaar ma u tahay inaad si qurux badan aad u ciiddo
هدي اي جواب تادو تايها وديار قلو دلب حيسا لها وقدقي دونا دبال دقاق عيدة مت حيسا بدا إيب كستو وديب ستو حلمة دي يد عيدة وحد سيتو صوقة بندقون إساك قيب قلياشا بختيان سيبك عيدك وحد كو قولي سنكرتا أبال مرنع عجيب أو قيمة هاندان كون لابا بقول يتضبات دولار وحاو سعون دونا سدح دي عيشي إيدة هلو مفرسة دن دهابيقة وكو يب سي حلمة دي عيدة هل دولارو كليا أدك وكاك شوبان كرا نمبركا قابان إيحيد ديك هل إبر هل أفرقيس معنى تجاب نصيبك.